daanay dilmaan soo hor fariisan kareynin waarin taarin aan diidanahay ayay waxa weeye ee runtii noqoto hadaan maqlaysaa diidmadina reaction keedii waa dareentina waa haysaa waxba tafasiir idin ka siin maayo reaction keedii la caawayno dhex fadhina diidmada qayxan waxaan ku aha kali inaan fiito qayxan ka dhiibo intaan idin kala idin la soo hor fariisan waayo taladan kala la igu dhiibe oo leedii waa go'aan masiir iyo ay gooyeen guddida 22 ka sultaan cadde gude oo hoggaaminayo iyo ina madar iyo la iyo xisbiga arinta runtii waan liqi kari waayay oo sidan horeba idin ku sheegay waa way iga degweyd maadaama ay degweydeen ee reaction kana ka dhashay reaction kana daa qayb ka tiidino idinka ayaa hoggaaminaya oo idinka hadda 6 gobolba ka soo baxay diiday qaatacay kaliga talisnimo diktatoriyad iyo boqortooyo hadaan maqlaysaa hadii saayda reaction ka dhiibin waxay noqon lahayd tala dhinaca kale ee ay iyagu taladii hayaan halka markay marayso habeenkii ugu horreysay waxay ilaahdeen yaa laga qayliyay haysu gooyni anaga ma dheerana la dhigayay yaa laga qayliyay hadaan maqlaysaa yaa laga qayliyino madaraan la dhigo qofno ma soo bixin waxaan leeyahay lix sano la iga soo qayilay imaam inniye jabisa qayilaad tabaq laysa ciidamadii caare ayaa soo degay taas imaniye jabiso eedinku hadda dadweynaha hortimaadaan waxaan idin sheegaya xaqiiqda iyo nahaayada dadkuna waxay doonayaan iyadinku way seegaysa tabaq laysa hadii say wax weey carqalad nagu darsataan intay hawlaha iyaga ay socdaan oo aanu diidmada qayaxan inaan bixi kala hortageyno waxaanu dadweynaha ay soogaan doontaa hawshaas waxay dhalisay aamuski in waxay idin sheegi laayeen aniguna aan raali ka ahayn idinkuna aan raali ka ahayn hadii ay hadlaan dee waxa weeye ay tahay in maxuu ahaay arintaasi dee ay noqonayso arin fawda runtii golaaftan iyo kaftan bay iyagu haysteen laakiin runtii baa macayagii ka hortimay dad baan dee waxay soo arkayeen inay soo dejinayaan dhowr inan oo dee isla eriyadun joogjoogay oo ay markii hore islahayeen kontroolka oo haysaan laakiin meeshii waxa galay intii caraysnayd ee shacabi ahayd iyo ciidamadii qalabka kala siday ee beesha ugu jiray taliskii dumay tala markay ku baahday ayay go'aan ku qaateen labada institution ee dalka iyo dibadda uga dhisan inay wax weeye fawdo kiciyaan fawdadaas oo ah hal xakameeyo ninkan oo xakamayn ha lagu hayo xakamayntaasi markaa maxay tahay maadaama isla helay shacabiga caraysnaa iyo ciidankii Soomaaliland oo Muuse ka soo guray oo isla helay dareenkii dadweynaha si mid quraata lagu xakamayn karaa waa dhaqaalaha waa tii la yiri ma dhaqaale kaligii wataa laygu kiciyay social media in hay'ada dhan oo dhisan waxa in dal walba inooga dhisan guddida garxajis dal walbana waxay inooga dhisan guddiyada xisbiyada hadaan maqlaysaa nimankii aan isoo soo laynay waxa ay dee qaateen go'aan cad go'aankaasna ceeb kuma waa qadiyad oo shakhsiyan isuma haysano dhaqaale la isuma haysto oo ma lihi iyaga waxbay meel ku duwayaa iyaguna aniga way yaqaanaa laakiin aragtidu waxay ahayd uun haddii carada iyo go'aanka iyo masiirka iyo dhaqaalaha meel qurato wada qabto waxa weeye dawladdii aad doonayseen ee nabadgelyada u qaadateen ee ururada u qaadateen inay ka duwan tahay tii waxa la kiciyay guddida dalalka oo ingiriisku kow ka yahay oo maraykanku kow ka yahay oo dalalka reer yurub kow ka yahay shacbigiina waxaa laga iibiyay qaarkood inaan ahay diktaator kaligii taliya dabcan anigoo gubanaya oo ololaya watan idin soo fadhiistay oo intan talaagada tuwaal qabo gashaday wejiga soo saaray bayl iga baxayo inaan idinku dhihi diktaator baanaya ama tayda qaata ama tooda qaata taana waxaan ogaa toodu inay idinku ohinayso oo ay noqon salkiin hoog noqonayo hadaba maqlaysaan ma ahayn meherad iyo dukaan iyo aragti liibaan si gaar ah u iibinayay laakiin halka idinku wadeen waxay idin soo wadeen baa si toosa u ogaa tim burcaa baan ku xidhay runtii oo aan idin dhaqaalaha dadka u kala duwan nimadaasi meesha ku gaatoon koox burca fadhida oonan magacyadooda sheegaynin kooxdii burcada hadabadiisa loo soo galay dadweynihii reer yurubna waxa la yidhi guddi baa jirtaa dabcan guddi may jirin anaa ula tegay nimankan lacag iyo talo iyo tusaale waxaan weydiistay
inay nimadaasi aanay buurta ku gaajoonin mas'uuliyaduna ay saaran tahay waxaan ku shubay dhaqaale dad khaas oo ashkhaas ay siiyeen waxaanan nidi nimada cuntada timirta saanada bustayaasha iyo biyaha ay waayay intay talo deedin u dhacayso hadoo maqlaysa waxa la yidhi liban la shaqeyn maayo gudiyadii hadoo maqlaysa odayaashii waxa soo hoosta ka soo galay aragtidii ahayd aynu isdiibno waa tan koonkooda dibadda soo dhigay aan kansalay sababtana koonka uu kansalayna waxay ahayd in dhaqaalihiina laydinku qowraco oo midida aa idinku iibsataan laydinku qowracayo ee sumcadiin iyo karaamadiin mar haddii go'aankaasi meel yaallo cidii aan u tagana lala wareegayo oo waxa weeye aragtidii halkii aan ka soo saaraba dib loogu celinayo oo ay rag iyo dumar khaasi aragtida ka shaqeynayaan ama ka ahaato hawlo khaas ah ama ka ahaato aragti kale laakiin waxa la yidhi cidda jabada xukumaysa waa cidda dhaqaalaha u haysa ee gacanta ugu haysa hadoo maqlaysa go'aan waxay daareen inay markaa dabaal joogteeyaan oo dabaal joogteen ay bilaabaan oo ay yiraahdaan idinku idin ogol yahay dhaqaalaha ka gura hana ku iibinina bugaag iyo qalimaan inamadu way u baahan yihiin madrasada wax ku dhigtaan hadoo fahantay laakiin timirta ayaa sabayada maalintii dambe waxaan idhi mayn boardinnu nimadan umaanaan furin oo iskuul iyo malcaamad maaha waana la dilayaa naftooda inay difaacaan waa waajib ee dhaqaalahan aa muranka geliseen geliya intaayo bugaag iyo qalimaan haddii nimada la laayo waa mushkilad hadoo maqlaysaan halkaa runtii iyadana dabaal joogteyn iyo hoombaraa ka bilaabmatay gudiyadii dibadda idinka dhisnay odayaashay wadamada qaarkood waxay ku guuleysteen in ay dhaqaalihii u dhiibaan gudidaan waxaa laga dhigay muran wadamada qaarkood liibaan miyuu odayaashii la shaqeynaya miyaan cudba dhegaysanaynin maya waxaanan cid u dhegaysanaynin dee dukaan khaasa maaha waa qadiyada lagu kala duwaya waa laba aragtiyood baa dagaalamaya laba aragtiyood ayaa dagaalamaya may ahayn in aan wax kale la isku haystay labadii aragtiyood shacbigu xaq buu leeyahay tudoona inuu iibsado anigu shacbigaasaan ka mid ahay oo sumcaddaydii karaamadaydii iyo sharaftaydii haybadaydiiba inaan ilaaliyo mas-uuliyad khaasa personal iga saara oo aniga ah garxadiis waariga lixda sano ku dhawaaqayan ku hadaaqo habeenkii markaan seexdo in sumcaddiisa hoos u gasho waa maya hadoo maqlaysaan waxa meesha ka baxday maxay samayn karaan intii dagaalka aan ku jiray waxaa dagaalku igaga socday jin dagaagay ina bixikiisa waa ka ugu fudud ee ugu sahlan oo qori caaradii iyo qasab dagaalka inoogu fududi waa ka ina bixi aniga xaggaygana ka ugu fududa waa ina bixi waayo haddaan shimbira ka baqana iyo hadhuurba maan dhaqdeen oo maananba baxeen oo idaacad maan furteen oo intaa maan qayliyeen oo maan soo taagnaadeen 11 sano haddaan awood meesha ku ogahay 11 sano ninka ku niyajabi waayey waa aniga mana aaminsana imikadan inaan niyad jabsanahay ee go'aanka beesha iyada iyo shacbiga iyo maatida dal iyo dibad iyagaa leh waana sababtan caawa go'aankii u dambeeyey idinku dhiibay aan idin leeyahay tafaraaruquma wanaagsanaa dagaalkan labada jaha ee garxadii saddexdiisa ka furmay ee liibaan iyo gudidii ay noqotay dee go'aan cad qaata oo gudidaa doorateene waa ku daba faylaysaan anigu waddan idiin diyaariyee hadoo maqlaysaan waa ku daba fayli weydeen go'aankeen iyo masiirkeen iyo hoggaankeen iyo waxaad doonaysaad ku dabafaylaysaa waxaad doonaysana waad ka dhabaynaysaa labadaa wax u dhexeeya runtii dee ma jirto waana sababtan idaacadda maanta idinku furay qaaba qowseen inaan ku dhex dhintano waa runtii aniga waajib igu maaha xaqna iguma lihidin inaan labada daah dhinaciisa aan dalaba qadiyadood ku dhinto hadoo maqlaysaan qof idinka idinka mido mas-uuliyaddayda iyo amnigayga caawa ka warqaba idinkuma jiro meelaan dunida ku suganahay qof garxajisa oo ka warqabaana caawa ma jiro hadoo maqlaysaan caayiladayda culays khaasa ayaa saaran reerahayaga culays khaasaa saaran aniga culays khaasa ay saaran hadoo maqlaysaan sabab markaa aynu culays garxajisa aan u qaato meesha ma yaallo hadoo maqlaysaan dal walba markaan idhi war dhaqaalihii aa ururiseen haya oo halkii wax loogu talagalay alaabaha la bixinayo bixiya dalalka qaarkood way qardo jeexeen in shacab oo la socoto iyo in gudiya hase ahaatee dalal qiimo badan oo sida maraykanka oo kale oo ay muna fidin ay ka mid tahay waa dadka halkan soo gaadhsiiyey qadiyadani maanta inay halkan taagnaato iyo ashkhaas khaasa oo aanan taariikhda ilaabaynin dalka australia waxaa la wareegay odayaashii dalka sacuudiga waxaa la wareegay odayaashii dalka belgium idaacad radio alcadaala ingiriiska isagu wuxuu fawdadiibuu iskaga jiraa ilaa iyo alaankan hadda soo caadi ma maqlaysaan
marka waxay kala noqotoon labadii aragtiyood iyaguna waxay ilaadeen cumaladaan dhulka dhigayna ninkaasi hadii ugaanka qaadan waayo oo tiiso shaqayso sabab cumamada dhulka loo dhigama taalo sabab ninisu asilaama taalo sabab aniga iyo madax dhaqameedka iyagii aan u muranaama taalo sabab nimankii ugaanka loo doortay aan u muranaama taalo hal shay baa yaalay soo hor fadhiista dadweynaha urra la galaya ayers ka yiraahdo cidii qaadatayna way qaadatay cidii diideyna way diidtay hadaa maqlaysaan maaha ummad iyo madax dhaqameedkooda inaan isku horkeenayo ma ogoli reerkan 19 sano tacab kibirta la fadhiyay inay kala yaacaan ma ogoli laakiin ama urro ku midoobe ama qadiyadii aan idinku idi waa ku midoobi weydana way naga wali isla rafanayne ogaan cad qaadan weydeene dewa aragti iyada runtii aad iyo aad u madax bannaan oo beesha iyo ummadda iyo dadweynuhu ay leeyihiin mar haba inaan noqdo rag iyo 49kii intii dagaal idin galiyeen dhoofay ma dhoofayo isma diibo ma yeelo gudnimo gobonimadaanu saaxiibna guushaanu saaxiibna in lay lagdo ma ogoli nin kalena ima lagdi karo lagdintaan ogolay waa garxajis waana guddidaya labada xisbi inay dhulka ay dhigaan oo aan iska fadhiisto taa waan ogola hollaan dheere nin reerkoodu soo lagday baan ahay inta alaala qof kasta oo doonaya inuu lagdaana diyaar ahow baan ku leeyahay rag iyo dumar shacab iyo caruur laakiin aragtida qiimo kasta barays kasta ay ku kacdo inaan muuse meesha ka baxo diyaar baan ahay in ay habar jaleygaadkaada ma ogoli arabigaadkaada ma ogoli todobada reer sheekh saxaq iyo habar waliyo muuse bixin igaadkaadan ma ogoli laakiin waan ogolay in garxisaad igaadkaada aragti aan aaminsanahay inay dhulka dhigaan cidii doonta ha yaraato ama ha badnaato de taa waan ogolay adigu de dagaalku ku jira waan ogolay laan dheere waan ku daynayaa inaad talada waxa weeye dareenka iyaga intaad ka hor timaado taadu shaqayso waan ogolay taa labada xisbiin aragtidooda waan ogolay suldaan madar waan